xukuumadda soomaaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaal la sheegay inuu xalay ka dhacay deegaanka tukaraq oo ka tirsan gobolka sool, halkaasoo in muddaab ay isku hor fadhiyeen ciidamada puntland iyo kuwa soomaaliland. soomaaliland ayaa ka hadashay dagaalkaasi oo ku eedeysay ciidanka puntland inay ka dambeeyeen. warbixinta soo socota maxamed jaamac cumar ayaa inooga soo diray magaalada hargeysa. dowladda soomaaliland ayaa ka hadashay dagaal habeenkii xalay deegaanka tukaraq ku dhex maray ciidamada soomaaliland iyo kuwa puntland. wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta mudane maxamed muuse abees oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada soomaaliland uu hal askari kaga dhintay dagaalkaasi. dowladda soomaaliland ayaa ku hanjabtay inaanay dib u dulqaadan doonin haddii uu weerar kaga yimaado dhinaca puntland mar kale. maanta halkan waxaan isugu kun yeedhnay in yaroo informationa inaan idin siino oo ah dhacdo xalayto sagaalkii habeennimo ka dhacday fariisinka hore ee safka hore ciidamada soomaaliland ay degan yihiin sagaal kilomitir ka hor, in ay sagaalkii habeennimo markay ahayd iyadoo waqti roobobowa ay iska tahay ayay weerar ku soo qaadeen ku dhufo oo ka dhaqaaqa ciidankaasoo weeraray milishiyaadkii maamulka garowe ayay ahaayeen, hubna way siteen casriya oo ay ka mid ahayd hubka qalabka habeenkii dagaalka lagu galo ee la xidho iyo hubab kale oo loogu talagalay argagixisada in lagula dagaalamo ayay isticmaalayeen. dagaalkaasi markii uu dhacay markiiba jawaabteydii way heleen, goobtiibaana arrintii dib looga celiyey. halkaa waxaa nagaga dhaawacmay hal askari oo dhaawacay isaguna u geeriyooday, wax kaloo khasaara ah oo ka soo gaadhay soomaaliladna aanay jirin. iyaga se dhaawacyo iyo dhimasho labadooda ma xaqiijin karnay, laakiin wax waa ay jiraan. intaa kabacdi waxaa soo noqnoqotay arrimahan weerarka ah ee waagii baryaba ay la imanayeen milishiyaadkaasi ka soo jeeda maamulka garoowe. waxaa si aynu halkaa uga digaynaa in badan baanu dib iyo horeba ugu sheegnay in aanu annagu ugu hoggaansannay go-aankii EU-da iyo IGAD ee iskaga dab qaadayay xamar iyo garoowe iyo hargeysa. go-aamadii ka soo baxayna ay ahaayeen afar qodob. afartaa qodob oo kale ahaa in xabadda la joojiyo, isdhaafsiga maxaabiista iyo barakacayaasha iyo wixii lamid ah, inaanu intiiba sideedii annagu u qaadanay oo aanu u fulinay, iyadoo aanu eegayno duruufaha taagan iyo dhibta taagan iyo arrimuhu sidaa yihiin. laakiin dowladda federaalku ee hawshan ku foolka lihi ma aynay qaadan, waxay ka fuliseen ma jiro. halkaa waxaanu leenahay annagu intii aanu joogi karaynayna waanu joognay, intii aanu dulqaadanayna waa ka dulqaadanay. dulqaadkuna maanta wixii ka dambeeya waajibkeed wixii baan qaadanay. warkaas ayaanu idinku yeedhnay, sidaanu tafaasiishii aanu idinku siinay, wixii ka dambeeyana ee tafaasiile soo baxana dib baanu idinka soo sheegi doonaa haddii ilaahay naftanu tahay. maxamed jaamac cumar, warbaahinta SBC Hargeysa.